waxa la dhahaa buuruhu ma kulmaan si kasta isugu dhow yihiin laakiin aadanuhu waa uu kulmaa si kasta uu kala fog yahay ana rajaynaya inta dunida ka dhiman inaad nolol qurux badan ku noolaato hadii aan is aragnana waa khayr hadii aan is arki weynana sidoo kale waan ku ducaynayaa waan ku faraxsanahay inaan qalbigaaga hantiyo adna aad qalbigayga hantido waan ku faraxsanahay inaan rug weyn oo labadeenu ku midaysanahay aan yeelano asxaab badan baa maanta meesha taagan waxaan sameynaynaa barnaamij ku magacbaxay u reeb fariin gabar aad si kadis ah ku kulanteen ood isku caashaqdeen ama wiil kolleytay wiil bas ma taagna meesha gabdho qorqorox badanna waa taagayeen saddexay saddex barnaamijku waa loo kala bixi doonaa maanta Quit bowling, no cupping. Abadan agu yalo real malis, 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 malis. Halista, halista, halista. Upan na yung wilka, ena wabar wilka. Si kapana, kapana, kapana. Halista, halista. I'm from east side, nigga that's the best side. Quit bowling, no cupping. Abadan agu yalo real malis, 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 malis. Halista. Runaanti qadarta ay la ka kulmisay qadarta aniga ka wadayso labadaas qadar dhexdooda waxaan ka baqayaa inaan qalbigayga ku waayo waayo qalbigayga aad ayuu qaali u yahay Erwanti Samiro maanti aan ku ku arkay in laamiga kugu arkay adoo maraya aad badii soo jiidatay maantaas kadib isma lahayn qofkan waad kulmi doontaan sa aan kaaga helay in waxaas ka helitaan uba dhaafay laba cisho markuu haa dhamaray waxa jacayl baa saay dhaxsaaqaysa marka aroos dhan aan si kala noqday marka maxayday in aan ku faraxsanahay inaan mar kale ku arko waan ku faraxsanahay inaan qalbigaaga hantiyo adna aad qalbigayga hantido waan ku faraxsanahay inaan rug weyn oo labadeenu ku midaysana aan yeelano waare waxaani wax kale tagayaba ma waa wax isku soo jeeda okay ayaanay walaal waxaa tahay doktorad dadka dhan u dhaxaysa balse aniga saqaas aad dadka ugu tahayo naftayda iyo nolosheyda baan kula jeclaaday maalintan ku arkayna waa maalintay adduunka iiftay waan ku jeclahay dirshido anigana kulamid maanahay cirbada jiceelka igu durta wali iga bixin waxaan kugu bartay si fudud waxaan kaaga helay si fudud waxaan ku jeclaaday si fudud balse qadarta ayaa ina kala kaxaysay meel walba oo dunida joogtana waxaan ku rajaynayaa caafimaad iyo cimri dherer iyo camal wanaagsan waxaan rajaynayaa inta dunida ka dhiman inaad nolol qurux badan ku noolaato hadii aan is aragnana waa khayr hadii aan is arki weynana sidoo kale waan ku ducaynayaa bugi laabta kaga xarooday marka qorada arkay waxa dhawaa ilmaam maya sida dhawaan naag mushkaansan habeen hurdo ka masaxde moogtahay bidaantiyo dumar baaxad iyo xoog bilic baad sidataa maalinka ugu horeysay aan ku arkay waxaan isiri qofkan ma aadana mise waa xurulcaynti jannada oo ifka lagu soo qalday haye shee mar dambaan ogaaday in qofka ilaahay jecel yahay xurul cayn ifka ku siiyo waxa la dhahaa buuruhu ma kulmaan si kasta isugu dhow yihiin laakiin aadanuhu waa uu kulmaa si kasta uu kala fog yahay maashi maxaa ka socda maya dadka u qirtay kala fogaasheenu waxaan jacayl ziyada ahayn kama dhalanayo
ugu dambeyn waxaan ku leeyahay qalbiga qeyr u sheeg waxaan u maqanahay waa mustaqbal ifaya iyo nolol raaxo leh waxaan si kaaga tagayaa fariinta ugu dambeysa oo ah caashiqeeni dheeraa dhaxalkiisa aan helno barnaamijkan oo noo diyaartay xusuus aray barnaamijkan wuxuu ahaa waa tijaabo yar maadaama aan meel qurux badan iyo dalxiis qurux badan aanu iimaanay inaan macnaha istijaabino macnaha aan dhalinyartan qof walba jacaylkiisi iyo kadisku uu la kulmay uu ka hadlo waxaan idin leenahay barnaamijka like iyo subscribe iyo share siya asxaabtana waa team isku xidhan waxyaabo badan oo qurux badan ayaad heli doontaan iyo meelo badan oo meelaha ka qurux badan let's go ya hadal ya hadal waxaanay sadiyo qiimaysana allah qaya iyo qalbi xarana qosmiya qosol fiicana wabarnaamijkeenina halkaas ayuu noogu eeg yahay waxaa isku ognahay insha allah kulmi doonno waxaan idin leenahay sida iyo amaaryo ana allah dalxiiska idin wacnaado wada hadii aad ka heshay muuqaalkan gaaban fadlan rukuma channelka si aad u hesho warbixinaha kale mahadsanid